xubnaha noodiyasha dhaqanka wax garadka siyaasiyiinta iyo duqooda ka soo jeeda beelka madabeelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka iyo waliba gobolka Shabeelaha dhexe gaar ahaan magaalada Jowhara oo kulan ku yeeshay magaalada ayaa waxa ay ka hadleen xuquuqda ay ku leeyihiin golaha deegaanka ee la filayo dhawaan in laga dhiso magaalada Jowhara xubnaha kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay mudan yihiin qoondada dhismaha golaha deegaanka oo ay ku hoolan tahay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose dowlad goboleedkii Shabeelle maadaama magaalada Jowhar ay sheegeen in ay iyaga ku magac yihiin haddaba markii uu soo gabagabobay kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulanka joogno sida u nahay beesha eeylo aanay xaqarna lagu suubay oo wax noola qaba waay oo hoos noola gelay oo sida u nahay madada ama dubaag ma nala dhahan oo waddankana oo sii hay waddan oo bilida gobolka Shabeelaha dhaxo Jowhar Jowhar eeylan liira waxay nagu qabatay qaab daradaas oo hoos noola gelay oo noolaha qiray oo dhibaatooyin lagu suubay qorto gobolka waxaan ka codsanayaa Heer Shabeelle in nin wasiir ah oo Heer Shabeelle wasiirka ah inuu loogu tagay xuquuqda beesha ay la weydiiyey oo uu yiri raar hibil aan u dhiibnay ka qaata war beel wax loogu dhiibo xaggee ka shaqaysaa adduunka asagaaba dawladdi ah mow qaybiyo hadduu yani asaaba dawladdi mow qaybiyo see u dhihi karaa reer hibil ha ka doontaana horta ninkaas wasiirka arrintaas ku dhawaaqay kulli asna waa isogii hadduu saxaafad warka ka maqla ama la gaarsiiyey warkan waanu arrintaas ka bixiyay horta cudurdaar waana uu ka bixiyaa horta waayo gobol ay ku nool yihiin ama Heer Shabeelle ay ku nool yihiin intaasoo qabiil xuquuqda taalla reer hibil aan u dhiibaya reer hibilka ha ka doontaano waxaas waa yani xisho in la xishooda loo baahan yahay adduunyada xishooda lagu joogi karaa waxaan madaxda ka codsanaa madaxweynaha Cali Gudaha Xuseen gaar ahaan waxaan ku codsanayaa in maaragtii daymo gaar ah uu noo lahaado anukoo degan gobolka Shabeelaha dhexe dadkii hore iiga horreeyey aa warkore u sheegay warkii in sii dhadheeray ma rabo ani waxaan ku maqlay inuu yahay Jowhar eeylo asal dhaaya maqlay ama Jowhar kale cidso kutuma ma maqlan toddobaatan saddexdii beer markii siyaasad barre bedeli oo qabiilka uu diidayo oo Jowhar Soomaaliya uu ka dhigay gobolkan beesha eeylo habeerata isbisiyata kuma laha marka waxaan xusaynaa maamulka iyo dadka gobolka degan in ay beesha fiiriyaan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay xuquuqda ay leedahayna ay u ogolaadaan maanta waxaa yacni beesha eeylo oo sagaalka xibnood ka kooban waxaan iskugu imaanay wax laga maqan oo ummaddana la qabin maxaa la yeelay beledkan lixdan iyo kowdii ama lixdan midkii waxaa lagu soo gala jiray ninkii meel aadaayo oo Jowhar soo aadaa Jowhar ilaa u socdaa beri Jowhar ilaa u socdaa Jowhar ilaa u socdaa maqla jirna ama maqla jirni anigu ama laba jir ama saddex jir ka soo qabo warbari xaggee rabtaa Jowhar ilaa u socdaa wari intee rabtaa Jowhar ilaa u socdaa taasoo soo maqla jirni hadda arrin waxaad noqday Jowhar oo maxaan ku shaahay yacni heerkii shalay maanta imaada Jowhar qaati ha noqoto meeshaan waxaan ka salaa aan ka rabaa maxamed cali gudlaabe iyo ninka la yiraaho wasiirka arrimaha gudaha iyo wixii la maalo waxaa naga maqan xibno badan kulanka kadib ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed waxaana warmurtiyeedkan akanaya mid ka mid ah dhalinyarada beesha eeylo waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Heer Shabeelle in aan la siyaasadeyn xuquuqda matalaad ee beesha eeylo lagana siiyo golaha deegaan Jowhar xaq ay ku leeyihiin labo wasiirka arrimaha gudaha Heer Shabeelle waxay ku wargelinaysaa beesha eeylo in uusan ku xadgudbin xuquuqda beesha eeylo saddex beesha eeylo waxay ugu baaqaysaa guud ahaan dadka ku abtirsada eeylo oo isugu jira qurbajoog iyo qoraxjoog inay ku dadaalaan sidii ay eeylo ku heli lahayd xaqa uga maqan guud ahaan Soomaaliya afar beesha eeylo waxay soo dhaweynaysaa dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar muddo 30 sano kadib waxaysa ka digaysaa in la siyaasadeeyo xaqa beesha wabillaahi atowfiq maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa university tv magaalada Jowhar